مناسبه دنيو اه مناسبه هبين نمدي حالي هاكا دعدي هوتيل برار اي مقالة دهر جيسا ايا وحا كوحدة كوبادة عاكتة باور ستارس اي كوقب ستي سند قولة دي افراد اي كسو وريتي مركي لاساسي كوحدة سي كوبادة عاكتة باور ستارس مناسبه داسي ايا وحا كسو غيب غري قدومية حرو تردقان كي هر جيسا جامع موسى جامع اي معلمين دين عاكوبادة عاكتة اه وطوبرا كوحاها كرديسان مغالا دهرقيس ياقار كسعودة قبلادة كلي سومالي لان مناسبة داسيا يوحاك بدي كسو قيب غري لاليارادة كوحدة كوبادة عاكتي باور ستاريس يمعالن كوغا شرماركي باهدة عيارها ووغوه ريو كابتان كحولك قبل كمرودي جيح عبدكرين قوشي يردن ليرو يمرتي شرف كلوها دوترا بدن وحاوغوه رين مناسبة داسي فري تو براها كوحدة باور ستاريس وقبسن يسي حسكا سند قردي افراد اكسو وريكتي مركي لاساسي كوحدة سي تو براها kooxdaasi ayaa waxa uu ka warbixiyay marxaladihii kala duwana ee ay soo martay kooxda kubada cagta Power Stars isagoo ka hadlayna waxa uu wuri furano madasha qiimaha badan leh laga soo raacay qashan sida kubadii afraad ee ka soo wareegtay asaaska kooxda ee marka wasaqnabaad waxaan kaga raadinayaa waqtiga xafada ay ku tahay inay bilaabato oo xogaha dib inoo dhacday ee waxaan kaga raadinayaa kooxda markii la aasaasay waxaa soo maray macallinkiiga horeeyo ahaa Cabdi Axmed Maxamed oo madaxweyne kula sugan ana waxa noqonaya macallinkii labaad ee kooxda inta badan ay alxamdulillaah waxa ilaahay u simay inaan ka qayb qaato hawsha qiimaha badan leh anoo ah kooxda kooxda marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waxa sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee xafladda qiimaha badan leh gaayba maaday on rajina gudaha gudaha oo ina gaadno waxaan rajaynayaa markii koobaad ay wax qabanayso korri heshiis iskaay badan kaawo mudiga halkeenina kooxda waxay intada soo jirtay waxay soo ciyaartay qabo badan waxaan intaa jirtay ay soo gaaray 9 final dadii aan haystaan waxaan ku guuleystay 4 koob dhanka kale waxa ayaguna halkaasi ka hadlay qaar kamida dhalinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb gashay iyo ciyaartoy ka tirsan kooxaha sero eeda ee ka dhisan magaalada Hargeysa iyo qaar kamida kuwi soo abaabulay xafladaasi ay kooxda Power Stars habeenimadii xalay ah ku xusaysay sanad guradii afraad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodi kamid ahaa labada kulmood markaa meesha ka waran iyo maryataan leeyahay horta sida maanta ay kooxda badan tihiin alxamdulillaah rabbil caalamiin uunka ilaahay lagu mahadiyo weeyaan insha allah qaar badan ma dhaantaano maanta dhalinyartii qaar ba balood u go'ay qaar ba waxba u go'een insha allah ilaahay ilaahdo midumaa kulada daar ee mustawaha maanta taagan tihiin inaad horo uga sii dhaqaaqadaan waxaa lay macallin bay salaamu alaykum inta ka bacdi daynu soo noqono mudduuceen ahaa inaynu ka hadalo ismuudada xaflada dhalinyarada sida quruxda badan isku soo agaasintay run ahaantii aan ka mahadcelinayaa ee aan cid gaarana ka helinay gacansaar insha allah waxaan leenahay samir weynu jigsanaynaa wayn helaynaa sabkeen haddii ilaahay ka dhigo wasaaradda dhalinyaradii ciyaaro marka hore waxba inoogu may filayn xafladaha aynu dhigano miyigana soo qayb geli jirnay mar hadday maanta xafladiina noo jireen gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay toobare maxamed maxamuud diridhaba toobaraha kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa jaamac muuse jaamac iyagoo dhiirigeliyay dhalinyaradaasi halkaasina ka soo jeediyay hadarro dhiirigelin iyo dardaaran u badan una hambaliyay sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay kooxda Power Stars rasmiga ah oo aan ka cabsi ugu horeeyso inaad mas'uuliyiin noqotaan inaad qaranka mas'uuliyiin ka noqotaan in Ilaahay idinka isku keensimo idinka iyo intii ku soo tacaatayba waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbal wanaagsan dhalinyarada idinkaas iyo inta aan ka baxo waxay istaahilaan wax la wixii la awooday la bixin kara ama waxa lagu deeq qoray loo xilmada lagu deeq anaga naadi ahaan dowlad hoose waxaan ku dadaalnaa aan soo jeedinayaa shaqada ama aan waxba la qadaya toban kubadood oo ay u mar hore tababar ku qaataan inaan naadiga dowlad hoose cid kale tusino inaynu ciyaareyno ee ayu nafteena u kacnay inay isu taagteen inay ciyaartaan
inay idin guuleysateen oo tallaabada ay idinku gasheen garoonka ay guul tahay inay taab qanacdaan weeyaan. Qofku markuu isa siiyo inuu dhigto inuu gaadho yool ee yoolkiisa koowaad yahay ama yoolkeeda koowaad tahay inay ka soo qayb gasho go-aan meel lagu baratamayo dabeedeedna guul raadiso, sharafta markaasay ku jirtaa. Inta kale ee laga yaabo inaynu xaq ugu leenay wax aynu si tabayna inaga maqan caawa oo kale maaha inaynu xasuusanno berrito subaxnimada aynu xasuusanno markaynu daawanay aynu twitterka iyo social media facebooka ku aragno sida aynu u qurux badan nahay, markaasi dareemi doonaan ciday cidii naga maqan tahay, markaasi dareemi doonaan iyaga wax ka maqan yihiin. Marka waxaan caawa doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, sharaf iyo qurux iyo wanaag baa idinka muuqda, dadaal baa idinka muuqda, tusaalayaal nool oo cadcad baa halkan fadhiya oo idin hortaagan, araggooda iyo imaanshahooda inay wax kasta idinka qaalisan yihiin maan filayaa. Laakiin sababta aniga iyo inta facayga ahe diridhaba iyo da-diisu intaan u nimi waxa weeyaan inaan anagu runtii idin mahadnaqno. Arrinka waan ku celinayaa, si weyn bay itaabatay, si weyn oo aan qiyaasi karayn farxad igu leedahay caawa inaan idinla joogo. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii dhallinyaradaasi soo gacan qabatay iyo weliba ciyaartooyada iyo tababarayaasha ka dhisan gobolka Maroodi Jeex. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wuwo, Star TV, Hargeysa.